halkan ayuu jidku ka bilaabanayaa magaalada Kaadir, magaalo ku caan ah dalxiiska, beeraha iyo kalluumeysiga. Akadir waa magaalo xeebeed ku taalla waddanka Marooko. Waxay dhacdaa 520 kiiloomitir jihada koonfur ee magaalada Rabat oo ah caasimadda waddanka Marooko. Magaalada waxaa ku nool in ka badan 420,000 oo qof. Halkan ayuu ka dhaqaaqayaa safarku, iyadoo ay jiraan duruufo ka dhalanaya cimilada iyo nolosha adag oo aad u daran. Talow, maxay qisooyin iyo sheekooyin xiiso badan ku qorsoon yihiin waddadan? فك هذه بل سي هاي شخاضو انو خطو مدلا هو بو هذه قدوش هذا معها qayb ayaa matoorkan shaqaynin, waxaana haboon in la bedelo lagama maarmaan miyaa? Wax kasta way hagaagsan yihiin, nabadgelyo. Waa safar aysan suuragal ahayn ilaa in ay xiisad ka dhalato maahe. Safar daaha ka qaadaya nolosha darawalada iyo halista iyo qariska tuurnimada ka jirta marka lagu safrayo dhulalka saxaraha ah, gaar ahaan marka la joogo qaaradda Afrika. mihnadan aniga ayaa rabitaankayga ku doortay. Waana aniga qofka deegaankan doortay. Shaqada aniga ayaa doontay sababtoo ah mar kasta waxaan rabay inaan darawal xamuul noqdo oo aan xirfaddaas barto. Laakiin mar kasta diidmo ayaan la kulmi jiray, iyadoo oo laygu eedeynayo in aan wax qorid iyo wax aqrin aqoonin. Aniguna marnaba ma aqbalin waxaas aan maqli jiray. Waxaan dareemayay in la iquursanayo ama la iyasayo. Ugu dambeyn waan bartay aniga oo indhaha uun ka fiirsan jiray sida ay darawaladu sameeyaan. Abtiyaasha ayaan safaradooda u raaci jiray. Waxaan kontrooli jiray sida ay caawiyaashooda ula dhaqmaan. Waxaan kaloo baran jiray mushkiladaha waddada kula soo darsa ilaa aan bartay. Waxaan ku baasay imtixaankii gaari kaxaynta. Waxaana bilaabay in aan shaqo raadsado ilaa aan helay. asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam. Xaalada ka waran waa ilaah mahadiis. Hal kiilo iyo rubac isii. Tani waa gabadhayda. Way qurux badan tahay. Wax kasta oo aan haysto way iga qaalisan tahay. Allah ku barakeeyo. Mar kasta oo aan safro, sawirkeeda ayaa ilow siinaya. meeqan u hiloobay?
لكن ماشي في حد كان شاه مجال هذا عيونه وقلم معها شاه عيون لدن كلي أيو ليه لدن حرارة كوبا بيريل يجد كي خدمتي صعيبة شوية شخصي دوسي ده دبوا مدب بدن مركز تأوحان هاي ضد غريب أه أو كيف قريه هذا قدرت مشي ما مسي أدرسي كرتيد وحاجتك كوكو قب سنة يا هذه المهنة دي أنا تاني وعد بعد شخصينا لكن مهنة الدرول نمضى ونولول عمرقات أو إدل ودرول كو كده حنولي هاي غاريجي سحبولكا مهنة دو وفر شحن هيبو إيا أخلاق جعيل لآن مهنة دا أه واي أرقني ملآن إيا أقوندري مهنة دا أه سورتقال ماها إن لغا قوليستو عبسيدا قلقلك إيا نيجبكا سورتقالنا ماها إن مهنة دا لسيجوب تيو ودد أي حبس يوجايسا إن إلا ذا وين أي سو جهان إلا ذا هيرير أنا جا أي سقفلن سعد كي جوان سو ذا هدا كهر إلا ذا وين أي قبستي مطورك أي شقدي سيجوجي قيب وين أي لومي لعذا سو حاي لعذا سنة كلا بكون يشنتي وحياة هيد وادي جبها مكانك أي سو جاري إلا ذا أي نسله عجيم habeenka ayaa mugdigiisa soo fidiyay waxa la gaaray waqtiga hurdada abdul kabiir iyo ibraahim waxa ay go'aansadeen in ay gawaaridooda xamuulka ah ku dhex hurdaan waa go'aan ay iyagu qaateen laakiin deegaanka waxa laga heli karaa meelo la kireysto oo jiif leh ujeedka ay baabuurtooda ugu dhex hurdayaan waa in ay waardiyeeyaan xamuulka ay wadaan baabuurtooda ayay dhex seexanayaan laakiin jiifkoodu waxa uu noqonayaa hurdo iyo soo jeed isla socda sidaas oo ay tahay waa qasab in ay qaataan waqti hurdo
يعجبنا في الطريق لهنا مركب وضد المرأة يوحى إسوع جيدنايا ودقنانتا يحسلوني ذا اللابتا وضدو راحا يكون قنيسا مركب مشكلته أي كاحل اسمان لكن مركب أي مشكلة تماذو وح راحا أحمد ريميسي ودوينك سحرها وحان كجع لهاي ملاحن وح إريريا وجيدة سافيقة وحا يسينيان درين حماسد لي وحكو دهي إن بابورت يرير لقواهي وددن waxay isugu soo haray ku xamuulka qaada darawallo xirfad leh oo kaliya sama farahana lagu la hadli karo waxa aan badana i ajib gelinayn marka aan saxaraha marayo waa inaan mararka qaar la helin meel lagu nasto ma helayno meel sida hotel ama masquula ah waa arin aan darawallada xisa gelinayn aniga tusaale ahaan waxaan u baahanahay inaan masquula helo si aan u xajugto horta mashquul maba laga helayo halka waxyaabaha kale ee aan xisagelinayn waa in aan maqaayada helin iyo cunno fiican badanaa waxaan ku qasbannahay in aan hore u sii qaadanno wax aan jidka ku karsan karno أهلاً سيداتي لبس عليك حالدة كورن بخير بخير وقت الدير يا كسوري يسارة جينا شقايا وقت جناك خالدتي حد ما سيسو عطان سوا توانو قطين وان سيسو عنا هدو على الكرالي سنقال يا نو سيسو عنا جيتكو ديري هاي ها هو ديري هاي لكن الحمد لله اسكو دينا سيد قال لي اوكحيسي ترى ولدو عليسي بدن اي ادو خاتان سو سيد اسمع ها صحواي قانون كنا عدالة معه قانون كيكا هالليسا قانون كو حبو ايجي هاي وح انجرين وحنا عادي سنين عن جدك وحكو عنه waxaan noqonay kuwa kala sooci kara goobaha wanaagsan iyo kuwa aan habboonayn badana waxaan u hiloonaa cuntada guriga farqi weyn ayaa u dhexeeya cuntada guriga iyo cuntada fudud ee banaanka wax badan ayaan u hiloobay waxaan kale u hiloobay qoyskayga iyo caruurteyda cuntada guriga wax la dhaafsan kara ma jiraan waxaan u hilow qabaa maalinta annaga oo nabad qabnaa aan gurigeenna ku noqon doono kaas ayaa ah faa'iidada ugu weyn afar maalmood ayaa kasoo wareegtay oo aan gabadhayda arkay welina jidku waa uu dheer yahay oo aan ugu socno magaalada dakar ku dhawaad 10 maalmood ayaan usii socon doonaa wax badan ayaan u hiloobay gabadhayda wax badan ayaan u hiloobay tani waa dabeecadda shaqadeenna gurigeenna waxaan ka baxnaa waqti aan xadidnayn waxaan ku noqonnaa iyada oo ballan cayiman aysan jirin ma garanayno goormaa meesha aynu gaaraynaa goormaase kasoo noqonay waxa mihnadeyda iga xiisa gelinaya waxa uu yahay waxaan la kulmayaa saaxiibaday waxaan wada qaadanaynaa waqti xiisa leh haddii aad guriga iska joogto yaa kula wadaagaya kulamada xiisaha leh sidan ayaan caadaysanay kani waa dhanka shaqadeenna waxaan la kulmaynaa asxaab kala duwan mar kasta qof nagu cusub ayaan ka baranaynaa wax hor leh marka meel dalkayga ka baxsan aan ku arko qof aan isku wadannahay waxaan dareemaa farxad aad u weyn arrintaas waa mid darawal kasta farxad gelisa marka uu arko qof ay isku dal ka soo wada jeedaan khaasatan afrika sida in uu arkay wax aad qaali u ah oo kale ma u laaban doonaa waddankayga waa su'aal uu isweydiiyo darawal kasta darawalnimaduna waa mihnad aan la mid ahayn mihnadaha kale waa mihnad halis badan haddana daah qaada wax badan oo aan la aqoon waa mihnadda qofka ku dhex jira uu u dhexeeyo cabsi iyo dhimasho
xaaladdaas ay wajahayaan dhammaan darawalladu. Waan daalay, waxaan la dhibtoonayaa hurdo yari. Hurdo nagu filan ma seexanno. Waxaan sameynay safar daakhiliya ilaa Aasafi ah, haddana safar kale oo hor leh waxaanu imaanay Akaadiir. Akaadiir kadib safarkeenna ayaanu sii wadanaynaa, waxaanu u soconnaa Dakar insha Allah. Hurdo ayaa iga tanbadisay sababtoo ah ma nasan. Mar kasta waxaan wajahaynay cadaadis aan kala kulmayna telefoonnada naloo soo dirayo oo ah inaan soo degdegno, annagoo og inaan ilaalinayno qaanuunka oo dhigaya in aan hal saac oo hurdo ah qaadanno afartii saac oo safar ahba hal mar. Qaanuunku waxa uu naga mamnuucayaa in aan si kale uga faa'iidaysanno waqtigaas raaxo qaadashada loogu talagalay. saacad hurdo oo aan nagu filnayn nafteena ayaan qarka tuurinaa annaga oo jidka ku jirna. Waxaan dareemay in hurdadu ay dhulka i dhigayso. Xoogaa ayaan istaagay, hal saac ayaan nastay. Waa ikan aniga oo haddana jidkii ku taagan. Nasiina la'aantu hurdo ayay keenaysaa, khaasatan marka aad weyso meel aad ku nasatid, waxaa yar meel lagu nasto ama baabuurta la dhigto. Haddii meel lagu nasto la heli lahaa, waan istaagi lahayn, kadibna xoogaa hurdo ah ayaan qaadan lahayn. Si socodka ilaah ayaana ilaalinaya, soo socodkana ilaah ayaana ilaalinaya. Wax kasta gacanta eebba ayay ku jiraan. Meel kale ma haysanno aan ka ah, meel kale ma haysanno ee aan ku hurdi, aan gaariga dhexdiisa ka ahayn. Meeshan suurtagalii ma aha in aan xamuulka keligiis uga tago oo aan cidleeyo. Waa meel halis badan. Waxaan ku qasbanahay in aan gaariga ku dhex hurdo. Safarku waxa uu istaagayaa xarun ku taalla meel ku dhow xuduudka Karkaraad. Waa xarun istaraatiiji ah. Waa albaabka qaybta bariga ee Afrika oo ku aadan qaaradda Yurub. Waxaa halkan isaga kala gudba dalxiisayaal reer Yurub oo doonaya in ay ku dalxiisaan Afrika, iyo socoto Afrikaan ah oo doonaysa in ay u gudbaan qaaradda Afrika, kuwaas oo socodkoodu isugu jiro ujeedooyin badan. In ka badan 30,000 oo baabuur oo kuwa xamuulka ah ayaa sanad kasta halkan ka gudba. Waa la baaraa si looga hortago dhammaan iskudayada tahriibka, gudbinta kontrabaanada iyo safarada sirta ah. Xamuulku wuu badan yahay, jawigu wuu adag yahay. Marka xadka loo soo dhawaaday, Ibraahim walwalka ayaa ku kordhay. Wax kale maaha, waxa uu ka walwalayaa soo dejinta rarka gaariga saaran si loo baaro. Waa shaqo culus oo dhib badan. Bartan xuduudda ah kadib, waxaad ogaan doontaa dabeecadda dhabta ah ee safarka. Qandahaar waa bar madow oo ku taalla gobol keligiis meel go'doon ku ah. Waa dhul fidsan 7 kiiloomitir, wuxuuna kala qaybiyaa waddamada Marooko iyo Mauritania. Waxaa si joogto ah uga gudba tahriibayaal iyo ganacsiyo sharci darro ah. Waxaa sii dheer in ay halkan ka dhaqdhaqaaqaan kooxaha argagixisada. 30 daqiiqo oo halkan laga gudbayo waxa ay u dhigantaa 30 sano.
إبراهيم أبسدي هوري أو هيسي تن أيا أغدران أو أي سورتقالتهاي إن قطر أمني للاكولمو وحي سويدين يان منبت قلي دونان مسوالة لوريغة يابدع عدا أي ودان إلا قرمي أي كور دوريان سؤالو عن جواب اللوهين هلو يا إله هدلوي شغالها قاريقة حمولك مية مد جين هل كان أيان ولي جوبنا لابما الموضة يان هل كان جوبنا وإحنا سيناء ولي مهلين لا إيا هدو وحمسوق إنا وراقيه أن حدك أوقا قد بلاحين وإحنا نعيس مقاد لو كل ساعة ما يوجدوا لنا الوراق يوجدوا لنا الوراق وغديما مركز تاعولي سيدان أوكالي أيان وجهنا جدك إلا سنقال نقين هنا وأوديري هاي هل تضبطك الأيان دي بودا حينا أنا قوان ولي سنقال قارين وحن كاعد سنين هنا أتصوفر قلسوسي أن حل أهلنا رمتي وان دالني وحن عنانا ما حيسنو حتى الروتي لما هي ليه هالكن لابما الموت أي دبنو لغين معلين تزدحاد أيان سيقالينا مركز تاعولي سيدان أوكالي أيان لسو قدون هذا ما سيدو القادن كرنو اسكو داينا أد مشكلة دا صوفر قلسيت سي أن حل أهلنا واد مهسنتهي عبد الكبير سوكع مركلا اينا لا سو خريريني وان امسن هي هل اسبوع ايان هلكن سي جوغي دونا يا كل سو خريري وحي لا سو خريري ميد غاري حموله كشقيه و خوي دحاي اناي وحان كو قصبن هي انان وقت ديراد اه سي سكنو وحان هدا سو جوغني لبا مالمود وحان اوغو واجب اه ان ان سي جوغنو احمد ملا هدلي نينكي حموله كشقيناي ها ولا هدلي وحنا وشيغي انو او هبينا يو دوكيومنتيادا لو باهين لكن هدا ميقا سعواي واشنتي لبا يا جيرا واشنتي منا بخين ما غرانينا وحنا نغو دحايو ماركا ان روسكا غودبينو يي كو دحايان ترركا يي كو دحايان سدح مالمود كلا ايان دومين دونا سدا اي موقت رمضان هلكن ايان كوسومي دونا ديباتا وين واي لا اله الا الله بيحتا هلكن كما هيلين wax aan gaajo ahayn halkan laga ma helayo wax 5 liter oo biyo ka badan ii ma harin wax biyo ah ma haysano hadda maxaan sameynaa maninka shaqada ayaan la xirirnaa waa mid caajis ah wax uu qaban karana ma jiraan wax ka qusayo ma jiraan mar hadii badeecada gaariga lagu raro waxba kama gelin mushkiladaha xitaa biilka safarka loogu talagalay si socod oo kaliya ayuu nagu filayay 15 maalmood inaan isku dabarno nagu ma filna mushkiladan in aan xal u helno waaye laba maalmood ayaan halkan joognaa maalintii saddexaad ayaa loo sii socdaa saddex maalmood welina ma garanayno inta aan sii joogi doono iga rumayso muddo bil ah waan joogi doonaa waxaan u baahanahay 1000 dirham si aan u helo fiisaha gelida aniga fiisaha waxaan ku helay 1200 dirham markaan noqonayna waxaan u baahanahay 1200 dirham lacagta aan haysto oo dhan waxay ku baxaysaa markaan nawaaqsho tagno maxaan lacag intaas la eeg oo xaashi ah u bixinayna ma garanayo ma lacag nadaafadna looga qaadayba wax nadaafada miya halkan kaaga muuqda maya waxba uma jeedi xitaa musqulaha biyo male musqul ayaan u baahanahay ma helaysid musqul hagaagsan biyo male hotel kulaha fiiri hareerahaaga hotel ma u jeedaa qol aan ka weynayn 2 mitir oo isku weera waa musiibo alle ayaan ka rajaynaynaa in uu naga qaado waxaan nacay in aan afrika ka dhex shaqeeyo wadooyinkeeda dhirirka badan shaqada waqooyiga tanjir oo kale iyo yurub waa wadooyinka ugu fiican ee saxaraha ku yaala inaan yurub ka shaqeeyo ayaan runtii ka jeclahay inaan afrika ka dhex shaqeeyo ninka badeecada iska leh isla markiisa wuu soo baxayaa waxa ugu fiicnaad inaan safarkayga ku soo gaabiyo magaalada Cuyun dibnaan isaga noqdo ka qabo aan ogaanay waxa uu rabo walaal weli lama xalin mushkiladda dib ayay noo dhigeen tan iyo maalintii duraad waraaqo ayay naga dalbanayaan dukumentiyadeena laga rabay waan u dhiibnay ayadoo lacagayna la rabayna la bixiyay hadda weli wax aan gaarnay ma jiraan maya ilaa iyo hadda ma wadnina aan si dul qaadano oo aan qarash sii bixinno إن شاء الله waxaan ka codsanayaa inaad soo faragelisid xalka mushkiladeena ka codso inuu la xiriiro ninka shaqada hagaag waad mahadsantahay arqalad way badan tahay waan badalay waxaan ku fikirayaa in aan rarka halkan uga tago oo aan Morocco ku laabto
حسابه أم سيقى بأن عن سفر كسيوته ما قال عقاها إيا إيهارتي أفر بقوله الدرهم إيا إيهارتي سنقال مئي قارسين كرتاه مركز مشكلة ده هو حان قلق لنا حدود ده مروتانيا أهميتنا مسينا يعني قفك مسؤولك مركا الله هذا الشو دين عيوز كخارجة يعني وحبدا أيان كسوغي إن عن كهلا ورخد بحتان مسؤولك وحان سوغي أفرتان يشن دقيق مركو يمدنا تليفون أيو سيغا مشغولي سيغا عن وح أهميت أهنو موجين ودي دين أو تليفون كجوجي أو إلا هلو عن شورت مركنا وينو حسن تار صفك أياد دين عاقك قليسا لنك ررك وكيلك كاه أياد دوكومنتيا داد أودي بيسا تلابوين كلاقا ممارمان كاه أيو مرسينا يعني هل مالين أي أي حقوق هذا نساء إن عارشوا ورخدة الكوكلكا وحل اللي جرب السديت النورو إن عم بحيي وان بحيي سئن لعبت أسوسري كدبنا وان صار نقضي وحن كجد بيع قبضة بدن أنا جوجو حد كمل تاني سئن الكوكلكا وهاب لكن لقبل الله بمجال الدراسة إلا سنغال واحد بأحكم ماركي سنغال إسكو وين سودو ويان هذا يقول ده كمالي ولا شيء يكون نيجر ولا شيء بقى سيدوك لكن موريتانيين تو واح أهمية ده مصينا يعني ضد كمروكان كا درول ورير سموان ووسكر دي قتري يا هونك وضد ده حبرتن كده يوسكا سعدان وحو أمالا يجدك إنو ويهاي هنتدي سكار كا مركا عن موريتانيا جوبن وإن عن اسكر دي قتري وحيابة بدن أو دعايا مرك هندل كانوا كنا قلنا وين عن بناوي هي على شهر. عندك هذا أخرى. طريق ضيق خبز. وضدوا عيني. لبجاري هل مرن إسكو باسك. هدي إسكو باسانا شل أي لعية. تها سبب تدو حلو يقنا وضد السحرة. الطريق ما كنت مرت الليل ولا في. وضدوا كم بدنا سفر ككي معنا يا نواكشوت. هي ذهبين كي يهرورتو رماحي. نواكشوت ما غيدوز مع الصباح. safarku si qadarin leh ayuu markan u marayaa wadooyinka ku dhixyaala magaalada Nouakchott dhexdeeda magaaladu waxay leedahay astaamo hido iyo dhaqan qadiim ah waxay caan ku tahay suugaanyahanada ku xeel dheer gabayada heesaha iyo muusiga urunta laakiin Ibrahim iyo Abdikariim waxa waqti uma hayaan xilligan oo kale xisana kuma hayso وي انت مليح انت مليح اللهم لك الحمد اليوم ما انت وحشها هي سكر ما هي كورة جديدكو حيستاجين مجالة الروسو وبيجا دانتي سكالي وحاكويا لا غريو عن سيدا سوبادنين واي كنو ليهين داد كالو ميستا سيدو كالادو البيريد اي بيرتين داد كا بيريليدا اي اكويا لا سيدا سدرتي داد كا هالكن ديگن وا داد كالو ميستو حولا داقاتو اي بيريليسو جيرا شاحتر لغو دابولا يو قاديدك داد كا اي اقابك وحا صف ديرو جيرا داد ادو بادن اي قاديد حمول يو كو ركاب
si ay ugu gudbaan daanta kale ee wabiga. Waxay ku nool yihiin nolol adag. Waa 12:00 saaka 5:00 aroornimo ayaan hurdada ka soo toosnay. Ilaa iyo hadda wari wax quraac ah ma cunin. Hurdo nagu filan ma helin. Waxaan soo gaarnay 4:00 subaxnimo. Hal saac ayaan hurdnay. Kadibna 5:00 ayaan toosnay mar kale. Waxay gudbisanayaan dhammaan xamuulkooda. Mana ogola inaan hal xamuul xitaa gudbisano. Waan degay si aan u caawiyo gaariga xamuulka saaxiibkay oo uu taayar ka banjaray, kaasoo qiimihiisu uu yahay 1,500 oo dirham. Nin askarta ammaanka ka tirsan ayaa ugu amray inaan gaarigayga ku laabto, haddii kale inaan caawa saldhigga ku hoyan doono, sababtoo ah wuxuu diidayaa in aan soo dego. Waxaan ku qasbanahay inaan gaarigayga ku dhex nagaado, weliba iska furo suunka nabadgelyada ee gaariga. Marka la gaaro lacag bixinta, waxay xayirayaan baasaboorka, waxay xayirayaan badeecada, waxaan ugu amrayaan in aan sugno. Mana lala doodi karo, haddii kale xarig ayaa tahay. Alhamdulillah, mushkiladu wali way taagan yihiin. Kontroolka ayaan ku sugeynaa. Xadka canshuuraha laga qaado waan ka soo gudubnay, laakiin waxaan hadda sugeynaa warqadaha badeecada, warqadaha xamuulka iyo baasaboorradeenna. Waxaan ku qasbanahay in aan wada hadalka joojiyo, maxaa yeelay waxay soo wacaya ninka badeecada iska leh. Dib ayaan ku soo wacayaa, aniga ayaan kula soo socodsiin doonaa wixii cusub. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum. Soo dhowow, waraaqihii diyaar miya? Sidaan usugayna waan daalnay tan iyo markii aan kula soo xiriiray. Waxaad noo sheegtay in aad imaanaysid 10 daqiiqo kadib. Waxaa laga soo gudbay nus saac, kadib hal saac. Maamuluhu dhowr jeer ayuu nala soo xiriiray, wuxuuna u haystaa inaan annaga shaqadeenna ka gaabinayno. Annaguna waxa aan ku dhibannahay cimilada oo kulul. Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo dedejiso. Maamuluhu wuu nala soo xiriirayaa, kii badeecad lahaa dhankiisa isna wuu nala soo xiriirayaa. Waxaan u baahannahay in aan suuqa aadno si aan usoo adeeganno. Haddana baasaboorradeennu way naga xayiran yihiin. Waan ku baryaynaa noo dhaqso. Hadda waa 4:00 galabnimo. Waan ku baryaynaa noo dhaqso. Anaguna waan ku sugaynaaye. Waxaan sugay maanta duhurkii ilaa 7:00 fiidnimo. Keliya in ay fasaxaan. Markii barasooska la dhameeyey, jidka ayaan toos ugu soo dhacay. Laba warqadood oo keliya waxaan sugaynay maalin oo dhan. Ugu dambeyntii waxayna siiyeen hal warqad oo la isugu daray 5 gaari xamuul. Dadaal ayaan bixinaynaa habeen iyo maalin. Badeecadana waxaan gaarsiinaa macaamiisha. Markii ay gaartana, waxaad maqlaysaa hadal ku dhaawacay. Kadib xaaladu waxa ay dib ugu noqonaysaa niyad jab iyo qanacsanaan la'aan oo aadan u dulqaadan karin. Ikhtiyaar kale ma lihin aan ka ahayn in aan sugno inta rarka laga dejinayo. Haddii aad isqabataanna waad khasaaraysaan, adiga iyo kuwa badeecada soo dhiibayba. Kadib shaqada ayaa lagaa eryaa iyada oo lagugu eedeynayo in aad si xun macaamiisha ula dhaqantay. Darawalku had iyo goor waa ka nafuurnimada samaynaya. Waxay ka gudbayaan agagaarka wabiga Senegal. Waa maalintii 12-aad. Waxay soo gaareen magaalada San Luis. San Luis waa magaalo caan ku ah taariikh iyo ilbaxnimo fog. Waxa ay leedahay dhaqamo soo jireen ah oo kala gedisan. Waa magaalo dadkeeda ay si weyn ugu faanaan dhaqanka iyo heesaha.
alxamdulilaah raaxo ayaan dareennay markii aan senegaal soo gaarnay. waxaan dareemaynaa sidii in aan waddankeenna marooko joogno oo kale. hawadu waa saafi, goobuhu waa qurux, waddooyinku si wacan ayay u qaabaysan yihiin, jawigu waa mid dheelitiran. jawiga shaqada halkan wuu wanaagsan yahay, wax dhib ah kuma qabno. saraakiisha ammaanka si qadarin leh ayay noo qaabilaan. marka aan gaarno baraha baaritaanada lagu sameeyo, salaan ayay nagu bilaabaan marka hore. waxaan isku dayayaa inaan baaso, laakiin isagana xawaarihiisa ayuu kordhinayaa. inaan baaso ayaan isku dayay, laakiin bohol ayuu iga tuuri gaaray. waxaan u taxadirnaa si aad u adag, sida in aan dagaal ku jirno oo kale. aniga hadda alxamdulilaah waddada kama cabsanayo. darawalka aan tixraaca lahayn waa mid ka i cabsigeliya. darawalka aan aqoon waxa uu samaynayo, darawalka xawaaro sareeya ku socda waxaan u naqaanaa barbaratooy, kaasoo kale weligiis ma la soo kulmin halista waddada taalla. marna tixraac iyo taxadar ma yeelanayo ilaa ay halista isaga qabsato. waan qadariyaa darawalka ku socda xawaaraha uu qaanuunku ogol yahay, isla markaana ilaaliya xeerarka waddamarista. ilaah ayaa mahad leh oo aan kaalmo weydiisanaynaa. meeqa darawal ayaa saxaraha ku geeriyooday? waxaan dhowr kilomitir ka badnayn magaalada Dakar, kadib macaamiisha ayaan la kulmaynaa. horteenna waa 1 saac iyo rubi, wax ku dhow annaga oo soconayna 90 kilomitir, kadib waa nasanaynaa alxamdulilaah. maalintii 13-aad waxa ay soo gaareen magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegal. ugu dambeyntii waxa ay helayaan qayb nasiino iyo raaxo ah, laakiin suurtagal uma aha in ay ku raaxaystaan hiddaha iyo dhaqanka halkan yaalla, ama ay si gundheer u arkaan dhaqanka isku dhafka ah ee ay leeyihiin bulshooyinka halkan ku nool, sababtoo ah waqti iyo tamar midna uma hayaan. waxay haystaan waqti yar oo ah in rarka laga dejiyo gaariga, isla markiina waxa ay ku qasban yihiin in ay dib u noqdaan. kaalay aan wax fiirsanno waa daashay. wax badan ayuu dalkan Senegal xiise gelinayaa. waxaan dhibsanayo waxa weeye dib u dhacan. badeecada ayaan dejinaynaa, kadibna waan sugaynaa. markan cambe ayaan arkaynaa. cambe waxaa aad looga helaa waddanka Mali, Senegal sidaas maaha. waxay aaminsan yihiin inuu Senegal ka baxo. aadaanka salaada maqrib maxaa ka haray? wax badan kama harin, waa 6:50. waa inaan baxnaa haddii aan rabno inaan ka gaarno xilliga aadaanka maqrib. haye, aan baxno. wax walba way hagaagayaan hadduu alleedno.
أنا جوا نفوق هاي ميل دار أيان جرا تياري إن بدي عدل خاله وح كستاء حل نخون كروان سكودي مركب مطار كل الشدو هروق أبو جيوه نكشف مياه لكن نخسأ أيوه دنا الدمية وحكولي هاي وعناد في رسالة بيها هي أولية ذا كدبنا عدب وصوش دا حاسك قصية كأنت مطار كأي أولية مطار كو مباه نبيو أي أولية وعور عن وحبا كجري وان هو بنا إنا أي كجران وانا أوكي وحاس وافاتا دو أنا قاعد كل شيء جاي مطار كقبل جهة يبيها يأولي هذا وحبا يسكم الجليس عمبوه وقدر وباهن إن قبل جهة لجوهايو سي أيسن أبرلين عمبوه وقدر وباهن إن قبل جهة لجوهايو سي أيسن أبرلين بعد هذا جاري جسارنا قيمة هذو صد مليون كدوات هدي أي حماتنا أنا قاعد كل جاي أي مسؤولية ده قاعدنا يا سي أزرت المسؤول كود جدي ركب بعد هذا إن لقاعدو مركي وجاري إن قبل جهة على ديسني هاي أنا قاعد يدش هذا تاني أنا على بحيو وحستق وجاري كعلى ديسن هدي كله وحرر أهم قادك هذا وأنا جن دبوا نقونا يا أنا جو عن وحرر أهودين وحن دبوا ضي احتري دونا قبوا جيها مر الله على مركة عن تبو مجال هذا داخلة هل كان وحن كقادة يا كلون وحن جينا يا مجال هذا دار البيضاء أما أصفي مشكلة ده هنقولن وحن وجود عيان وشركة دو عن سينين حجوسون كليه وحيلة تعامل إسا شن أما اللي حقف ما نجرنا يسوق وأي وقفك مسؤول كدبته متك استوى حوقو أمر يا أمر كدون متك كله أنا جا ينو سببين يا دبوا دع يدلك لا إله إلا الله حيلت كلمة لهن وحقص ابنه وأهينا الرعنة أوامرت وأينا بدا عدا فارو جنة دبنا عن تريل كأنه أولا صنقن مركان هل كان سوق جارني أوامرتي ويسبتشي وحنا لقى عدسدين عن سكنه وحلقى سوق البيت تدوبة معلمة وحكلي عن حد كوف كريو وأنا عن جاري كوري جيون إنك إسكاله كدمنا عن شقادة بكتك ظروف تشقادو آدي وليدتها حدنا مركا عطاهي بالجموندو حدنا مركا عطاهي بالجموندو إسلا مركان لغو صهر لغو فرصد أه إنا عاد أفريكا آدو مديدي كرتي حدا إنا عن إسكفر ليو أيان كدور بداية شقادة نوع عنا لكن علي إسكا قويسكي كسارن أيا وقصبيا إنا عن أدو الخاطو وحنو كله مر الله عاد شقادة أخبشي ومركا أي لباتوذو كتابانيشو سيداس درت دوحا عن حدا ودور بدايا إن عن قوريغا إسكفريستو وعن نصينا قاتو إلا عن كيهليو شقاوان يكسر دوتكو مركا أي أركيان قواريدا حمولك قادة وحينو ملايان إن عن حيدد هانتيلة يالا لكن سيداس ويكدو انتهي حقيقدو وحن أمالينا يا شقادو مركا مروكل جوغو ويأوان أكسنتحي ويران وان هيليا قرش وفلان أماتك بيش أرينكو هالكن وكدو ويهي مركا عن ربنو إن عن العاق تيدا صرف وحبادن مهيليو مانا كو فكريو إن عن مركا لحالكن كسو نخطو مرحاد دي صرفكو أوسان كورو أحين لكن أرينتا شقاكا تيغيستا مركا عادو عدسطو وحكاليا لغو سينا يا كلابر مشاركا كرادو ويحددن تاي العاق تكرا أحان تلوسيو درولادا waxay u dhaxeysaa 4000 ilaa 4500 arinta lacagta habeen dhaxna loo siiyo waxay ku xiran tahay masafada meesha safarku u yahay ayadoo habeen dhaxu uu sanahayn waxna ku filan gaar ahaan safarka noocan oo kala ah oo Senegal ugu imaanayo sideedaba waa wax aan ugu filnayn wax xeelad ah gacanteena kuma jirto safarku waxa uu qaadanayaa 12 ilaa 15 maalmo qarashka isoo hareerayna kuma filna baahiyaha qoyska laakiin markasta waxaan aaminsanahay arzaaqada yar ee maalin kasta ku soo galeysa ayaa ka wanaagsan arzaaqada badan ee kala guceysa xeelad kale ma haysano tan waa mihnadeena tani waa shaqada aan haysto الو السلام عليكم عبد الكبير فينك اخويا اديك هذا انت جوك تاعك ما بحدي مازال وليه هل كان ينجوغا وليه هل كان ينجوغا انان افرو ايان و استاغي ولي نواكشوت مقارن مازال ما وصلت نواكش لحدا كيلومتر اي هجرتا ارنك اي سي فضود ايان سوغو دبرتي وان اسكا افرو ايا حوغا هو اهنا وان قادن ايا حوغا كدبنا وان نقاجن ايا انتو فضود ايان عنا ايا adi wuli meesha islaama joogtaa aragti ramaan waan ku sheegay ma ka tagayaan aniga waan ka fakarayaa ya allah sirt allah nabad galiyo allah
waxaan maqlay aadaanka maqrib aniga oo waddada saaran, laakiin ma helin meel aan ku afuro. Waxaan niyiistay in maalinta koowaad aan gurigayga ku soomi doono, laakiin nasiibku ima saamixin. Meeqa mar ayuu waqtigu naga hiiliyey oo aan ku ciidnay annagoo joogna meel gurigeenna ka baxsan. Saaka taayirada waan hagaajiyey, markii aan soo toosnayna qaboojiyuhu ma hagaagsanayn. Ma garanayn cidda taayiro aan ku beddelo isiinaysa ama ii hagaajinaysa qaboojiyaha. Nasiib wanaag, saaxiibkii ayaa isoo gaaray, wuxuuna isiiyey taayir isbeer ah. Halkan Muritaaniya ah, taayiradu aad ayay u banjiraan sababtoo ah waddooyinka burbursan ayaa ku badan. Mar ayaan taayiro cusub ka soo iibsaday Daarulbayda, kadibna jidkan ayay ku baabeen. Haddii uusan saaxiibkay isoo gaari lahayn, keligay ayaa ku dhibanaan lahaa inaan taayirada hagaajiyo. Iskaashiga marka waddada la marayo waa lagama maarmaan. Haddii darawal uu kuu baahdo, waa inaad caawisaa. Waxaad siinaysaa benziin, taayir ama wax kale oo uu u baahan yahay. Isna wuu kuu abaalgudayaa, wuxuu ku siinayaa lacag ama wax kale oo qiimo leh. Waa ilaah mahadiis, wax badan ayaan iska kaashannaa. Wax kasta, waa inaad caawisaa saaxiibka aad waddada isla saaran tihiin. Wax kasta oo uu u baahan yahay ayaad ka caawinaysaa, kadibna socodkaaga ayaad sii wadanaysaa. Saaxiibkaaga ha cidlayn, isna kuma cidlaynayo. Saaxiibka aad isku xirfadda tihiin suurtagal maaha in uu ku cidleeyo ilaa uu ku caawiyo. Maahe suurtagal maaha adiga oo waddada ku laalan in uu kaaga tago cidlada. Laakiin isgarab qabashada darawalladii hore iyo kuwa cusub ee hadda soo biiray way isbedeshay tan iyo 2000 marka ay darawalnimo soo galeen dhalinyaro cusub. Wuu isbedelay dhaqankii shaqada, waxaana meesha ka baxay iscaawintii marka jidka lagu jiro. Waan istaagaa marka aan arko qof caawinaad u baahan. Haddii aan caawinta awoodo, waan caawiyaa. Haddii aan awoodinna, waan ka cudurtaartaa. Ajaanibtu kaalmo ma fidiyaan. In badan oo ka mid ah ayaan la kulmay, uma istaagayaan in ay caawinaad fidiyaan. Xitaa haddii aad u dhawaaqid ama aad u gacan haatisid, marna ma ku aabayeelayaan. Madaxu xoganaya ama ficil kaluu samaynaya si uu isaga kaamoogeysiyo. Waxaa la marayaa dhul saxara ah, kulul, aan har iyo biyo lahayn. Haddii ay halkan cilad ku qabsato, way adag tahay in ay helaan cid la xalisa. Gaariga ayay xawaare ku kaxaynayaan iyaga oo hilow badan u qaba dib ugu noqoshada dalkooda. Si maalinla ah ayaan ula xiriiraa gabadhayda, xaaskayga, waalidkayga iyo dhammaan qoyskayga. Waxaan wacaa 4 ama 5 mar maalintii. Waan ku xasilaa, waan xog wareystaa, baahiyahooda ayaan weydiiyaa iyo waxyaabaha telefoonka lagu xalin karo. Sawirka gabadhayda ayaa mar kasta telefoonka iigu soo qorbaxa si aan mar kasta u arko wejigeeda, sida in ay ila socoto oo kale. Allah, maxaan u hilo. Marka aan soo galno dhulka Marooko, waxaan dareemayaa raaxo sababtoo ah waa waddan ammaan ah. Sida aan dhahno, telefoonka aan qoyska kula hadlay, hooyaday way ooysay. Markii ay ila soo xiriirtay, telefoonkaygu hawada ayuu ka maqnaa. Waxay u malaysay in ay dhibaato isoo gaartay. Rajada keliya ee ay qabtay wuxuu ahaa in aan dib u soo laaban doono aniga oo nabad qaba. Waxaan rajaynayaa in aan shaqadan waqti badan kusii dhex jirin. Waxaan rajaynayaa mashruuc aniga ii qaas ah in aan samaysto. Haddii kale, caruurteyda ayaan ka fogaanayaa. Riyadeyda ayaa sidaas ah. Qof kasta wuxuu leeyahay sawirashada gaarka ah ee xirfadiisa. Xirfadayda waan la qabsaday, mana awoodo in aan mid kale ku beddesho. Waan ku fakaray in aan gaari xamuul aniga ii gaar ah helo oo aan iska joojiyo in aan dad kale u shaqeeyo. Waan ku dadaalaa habeen iyo maalin. Shaqo aniga ii gaar ah inaan samaysto ayaa ii wanaagsan, sababtoo ah dadka kale laguma kalsoonaan karo. Shaqada aniga ii gaarka ah ayaa wanaagsan. Taas ayaa riyadeyda ah. Wax kale kuma riyoodo. Thank you.